furitaanka barnaamijkeena waxaana noogu furi doono ajir xasanada la soo koobi karna allah siiya shariif calawi waxaan jeclahay inuu soo dhawaado هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم waxaan jeclahay inaan halkan igala soo dhaweysaan dhammaanteenba soo wada dhaweyno xasan wehelyo oo ah guddoomiyaha jaaliyadda s b a xasan wuxuu ka mid yahay dadkii munaasabaddan soo agaasimay quruxda badan aad arkaysaan waa ninkan dhallinyarada ah waxaan jeclaan lahaa inaad sacabka siisaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan waqhtiyaysan qof walba waqhti uu ku yimaaday aad iyo aad aad kaga mahadcelinaa sidaasi lamid waxaan u mahadnaqaa martida sharafta leh oo banalka noo fadhiya caawa iyo marti kale oo gudaha fadhida laakiin banalka badhan noo soo fadhiisan doonta dhammaantiin waxaa idin leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan aad iyo aad a u mahadsantihiin waan idinkaaga mahadnaqaa si sharaf iyo qiimo iyo wanaag leh kasoo qaybgalka aa kasoo qayb gasheen casuumaadda idiin fadhiisay jaaliyadda amsterdam ee s b a oo xarunteeda ay tahay meeshaan aan maanta ku xukusayno kooda luuliyo waxaan rabaa qof kasta oo soomaaliya oo meeshaan fadhiya inay maantay ay ku yeelato muhiimad gooni ay u leedahay muhiimaddaas goonida ay noo leedahay waa maalintii xorinimada aan qaadanay waa maalin qof kasta oo soomaaliya ku weyn ha yaraado ha weynaado dhexdhexaad ha ahaado waa inaan maalintaas dhammaanteen u wada istaagnaa qof walbaba kaalinna uu ka qaadan karaa kaalinta ugu habboon waa inuu ka qaataa waxaan kusoo dhaweynaa oan ku sharfaa mikrofonka inuu si guud noogu furo guddoomiyaha guud ee efson doctor cali waare horta marka hore xasan sacabaan siino nin dhallinyaro ah runtii ay ku weyn tahay soomaalinimada iyo isku xirka runtii waxaan jecelahay in hawsha ururka soomaalida amsterdam s b a somalisha parsibasipunt in asaga iyo tiimkiisa oo runtii hawshaan quruxda badan soo abaabulay iyo intii kala qayb qaadatay oo runtii marti aan u nahay oo saldhigoodu halkan u yahay inaan u mahad celino xasan aada iyo aad aad mudantiin u mahadsantiin adiga tiimkaada waxaa kaloon jecelahay inaan halkan ka salaamoon u mahad celiyo adeer mudane maxamed cabdi yuusuf oo sida la sheegay runtii ah aad wada laga wada dhawaajiyay nin weyn oo runtii taariikhdii iyo halgankii laga soo maray maalintan qiimaha leh wax badan ka og oo wax badan nooga sheegi kara sidoo kale waxa nala joogo injineer xamdulle oo isaguna ka mid a odayaasha wadanka holland oo runtii mar walba nagala qayb qaata arrimaha ay communitiga isugu yimaadaan sidoo kale waxa nala joogo sheekh cumar oo runtii isaguna nin oday ah oo jaaliyadda delafti ka tirsan oo isaguna runtii arrimo badan nagala qayb qaatay oo kamid ahayd arrintii abaarihii aan dadkii ugu gurmanay markii ay jireen marka runtii waxaan jecelnahay mar walba isku duubnideenna iyo midnimadeenna inaan xoojino marka dhammaanteen iyo dhammaantiin waa u jeednaa runtii meelo dhaadheeraa laga yimid magaalooyin fogfog wadankan dad badanaa degan markii cyfers loo xisaabiyo maanta waa maalin muhiim ah dadka usoo safray oo kasoo qaybgalay waxaad ogaatiin inaad ka duwantihiin dadka kale marka idinka laftigiinu waxaad mudantihiin inaad isku sacbisaan aan sacbino
maalintan qiimaha ay leedahay shahra calankaasi dhiibabay horta waxaan jeclaan lahayn anigu hadda kan gurigaygan ka soo qaatay wuxuu ii yaallaa gurigayga waxaan jeclaan lahayn qof walba gurigiisa inuu horta calankaas uu ku haysto buluugga ah oo shanta xidigta shanta geesle dhexda ku leh inuu gurigiisa ku haysto laga helo waa aqoonsi ilmihiisana uga sheekeeyo macnaha ay leedahay xidigtaas shanta geesle dalka soomaaliya la yiraa maanta waad ogtihiin inuu gumaysta kusoo duulay uu kala qaqaybsaday sida falandeeska waa taqaaniina taartigoo kale adiga qaybtaas qaada faransiis adiga qaybtaas qaada ingiriis adiga qaybtaas qaada talyaani bal ka warrama arrintaas waa arrin xanuun badan arrintaas in dib looga soo celiyo wixii qaateen muddo dheer ay qaadatay dhibaataa ka dhacday dhiig badanaa ku daatay hawshaas geli maayo adeer maxamed aan nooga sheekayn doono laakiin ugu dambeyntii waxaa suurto gashay in 26-kii juun gobolada waqooyi uu ka baxo gumaystay ingiriiska 27-kii 1-dii juulaayna koonfurii waqooyi isku yimaadaan macnaheedu waxa waaye saudi koonfur laakiin calanka shanta geesle wuxuu ka turjumay weli shan taa macnaheedu waxa waaye inay saddex ay maqan yihiin okay jabuuti waad ogtihiin way daahday markay xorrimada qaadatay waxay noqotay waddan gaara waa walaalaheen waa xidigtaasay ka mid yihiin waa ku faraxsannahay waa jecelnahay mar walbana wanaag iyo xumaan iyo dhibaatii kheyr inu wada qaybsanno sidoo kale laba qaybaa naga maqan waa ogtihiin waddankan diriskana etoobiya dhul iyo dadaa ku maqan sidoo kale kenyana dhul iyo dadaa ku maqan arrintaas waa arrin weli kulley maaragtay layska warsan doono mustaqbalka haddii la hira marka insha allaahu aan ku dadaalno inaan midnimadeenna xoojino aan ku dadaalno inaan soomaalinimada xoojino aan ku dadaalno in wixii aan qaban karno aan dalkeennii maadaama waddan nabad ah horumarsan aan joogno inaan ku dadaalno wixii dalkeennii iyo dadkeennii aan ku tari karno waxaa muhiima inaan iskaashanno inaan ogaano inaan soomaali nahay caruurteennana inaan barno anigu waxaan ahay soomaali afkaygu waa soomaali waddankaygana waxaa la yiraa idinku ku dara bal u fiirsada ilmaha waa inaad u sheegtaan caruurta iskoolka la dhigtaan weydiiya saddexdaas qof kulansado waa unik waa ogtiin idinkuba afka waddanka dalkii dadka inay is yeeshaan marka waa maadsantihiin ballanteennu waa inaan arrintaas xoojino waxaan jeclahay inaan soomaalida maanta joogto dhalinyada ii muuqataa halgankan wuxuu loo soo maray iyo sidii lahaa iyo ma ay oga marka dadkii ogaa waa dhammaaday waa yaryina wax ka haray bal inaan intaan xoogaan ka ahay halgankii lasoo maray inaan ka sheekeeyo oo aan halkan aarutuwarnee ka bixiyo ku aadan munaasabadda caawaan u dabaaldegayno xuseen waxa weeye soomaaliya taariikhdeeda taariikh dheer bay leedahay waxaa laga soo bilaabay axmed gurey oo 1500 waqti lahaa etoobiya dalka hadda la baxay laakiin waagaas xarasiiniya la dhihi jiray inta la dagaalamay kulli qabsaday oo kafa meesha la yahay tegay oo xagga etoobiya ay wadaagaan iyo suudaan tegay islamar ahaantaas boqorkii etoobiya duurkuu galay wuxuu adeegu dirsaday kristaanitii adduunka joog waaga dagaalka islaamka iyo waxa soconaya iyo ka kristaankaa socona xoog lahaa gurmad baa loogu yimid kristaankuna loogu soo gurmaday waxaana hogaaminayna vasta gamo oo portugiisa hogaaminayay markaas muddo dheer dagaal soconayay waa la jirshay halgankii maxamed gurey waxaana meeshaa ku istaagay muuqaalkii soomaalidu ee geeska afrika ku lahayd ayaa meeshaa ka baxay muddo dheer kabacdi waxaa dhacday 1800 iyo 1800 iyo 1800 iyo 1800 iyo 1800 dalkan Jarmalka oo deriska nahay baa yurub ku shireen waxaa la leeyahay shirkii isqayb kala qaybsiga Afrika la yiraahdo ayaa lagu shireen waxa weeye markaas waxaana lagu qaybsay barbosal uu ingiriisku soo jeejiyay safiirka u fadhiyey dalka abasiniya la yidhaaho ingiriiska dalka u fadhiyey
ayaa dalkii dhan wuxuu ku soo maray baqallaagii farday asagoo wata ku soo maray ku soo wariyay. Markaas ayuu rabood u qoray dowladdiisa oo is leeyahay qabaa'ilka geeska Afrika degaa. Waa qabaa'il isku nooca oo kala bedelay oo isku diina oo isku dhalasha. Waana Muslim, waana Shaafici, waxayna necab yihiin Kiristaanka iyo Cadaanka iyo Nabiga. Waxayna ka soo jeedeen Axmed Gurey ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed, marka Afrika la qaybinayo waa inaan hal dal loo dhiibin oo markaas dalal kale gelsin loo dhiibaa si ayagoo ishaysta hal dantuu qabso ay warkay u kacaan aysan u kicin oo culture iyo dhaqamo kale gelsin loo kala qoqoba. Raboodkaas ayaa markana ku qeybshay. Shantaas baa naloo qeybshay. Laba gobolood Ingiriiska qaatay, gobollada Waqooyi iyo NFD. Talyaani gobollada koonfur qaatay, Faransiiskuna wuxuu qaatay Jabuuti, Itoobiyana galbeed gaarsiiyey. Gobollada Soomaalida Soomaali galbeed la yidhaaho Itoobiya ka tirsan dhulkii sidaasaa loo qeybshay. Waagana ku soo duulay markaas, dhulkiina waa la qabsaday. isla mar ahaantaas kacdoonkii labaad baa kacay oo allah u naxariis sayid maxamed cabdulxasan uu hogaaminayey oo ingiriis iyo talyaan iyo etoobiya saddexaa la dagaalamay oo 2020 dagaal soconayay hogaaminayey ayaa ku xigay. Taraawiishtii waa la jebiyey, waxaana lagula dagaalamay waxay ahayd tegnik iyo ciidamo iyo diyaarado ayaa lagula dagaalamay. 1946 iyo maanta 2019 waxaa u dhexeeya 76 sano. Waxaan u malaynayaa dad yaraa inta ka joogan u malaynayaa 70 ama inta kale kadib ayay dhasheen. Waxyaalaha aniga macnaha muxuu ahaa i taabtay markaan taariikhdaas runtii akhrinayay waxaa ka mid ahay dhalinyaradii SYL. Dhalinyaradaas gaar ahaan markaan akhriyay waxa way da'dooda siday u yaraan. Waxay jireen 13-kaas waxay u dhexeeyeen 16 iyo 15 ilaa 21 sano ayay u dhexeeyeen. Waxyaalahan kale oo ka hela waxaan akhriyay oo inaan idinla qaybsado aan rabo waxay ahaayeen dhalinyaradaas markay isdoorteen dhexdooda waxay haddana iska sii doorteen dadka xoogaa aqoonta leh. Dadkaas aqoonta leh ay sii doorteen waxaa ka mid ahay 3 qofood. Waxa waaye koow, waxa waaye ay guddoomiye u doorteen nin la yiraahdo muxuu ahaayey Saqaawadiin Cabdulqaadir Saqaawadiin ayay guddoomiye u doorteen. Waxay guddoomiye ku xigeen u doorteen nin la yiraahdo Xaaji Maxamed Xuseen. Waxay xogeeyo gud u doorteen Yaasiin Xaaji Ismaan. Macnaha waxay ka fakarayeen waaga Talyaani iyo Carabi ayaa laga hadlayay, haddana aqoonta sidii macnaha ay u dhisteen. Intaas macnaha ayaan aan ka helay anigoo ujeedo kalahay oo ah cabirka macnaha maanta jirta oo waddankayna maanta 75% ay yihiin dhalinyaro. Dhalinyaradaas ogaadaas internet qabi, social media qabi, macnaha siday weliba meesha magaca markay la baxeen naadiga oo SWC Somali Youth Club waxay ku aasaaseen guri yar oo ku yaala Via Roma. Bikaas waxay naadiga magaca leeg ayay ka cararayeen siday Talyaaniga u qaldaan ayaa yihiin. Ingiriiska ha macnaha sida ay u qaldaan. Waxaan kaloo taariikhdaas aan ka akhriyay halgankii haweenka Soomaaliyeed waxay soo mareen halgan weyn. Inkastoo 13-kaas qofood ay haween ku jirin, haddana howlihii muxuu ahaayey oo ra-iisul wasaaraha sheega iyo aniga intaan soo akhriyay kulli haweenka waxay ka qaateen qeyb macnaha aan la soo koobi karayn. Intaas markii laga soo gudbo walaalayaal meeshan kuma soo koobi karno. Waxaan u noqonayaa 30 sano macnaha muxuu ahay oo burburka waddankan Soomaaliya ka dhacay qaybtii libaax ay haweenka ka qaateen ilaa jika cunta karyow ka bilaaw ilaa maantadan dadka Soomaaliyeed waxaa soo badbaadiyey gabdhaha Soomaaliyeed u fiirsada telefishinada lacagaha la aruurinayo waxa la aruurinayo waxaa horseed u ah gabdhaha Soomaaliyeed. Taas waa wada ogtihiin, waxaan ku celcelinaya ma aan ama aan ku faaninayo, waa wax factis ah oo jira. Sidaa daraaddeed waqtigan hadda macnaha la joogo haweenka Soomaaliyeed halgan badan ayay soo mareen. Waa ogtihiin baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ku lahayn waagii hore 16, maanta waxaan ku leenaa 24. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaayeed waqtiyada soo socda inaan ku lahaano intaasi inta ka badan. Sanadkan dhexdiisa bishii Maarso waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir weyn oo haweenka ah. Haweenka waxay isku raaceen in sinaan iyo cadaalad ay waddankan uga qayb qaataan.
waa haween badan oo wax barta ayaa jira haween badan oo halgamaa ayaa jira waxaan diyaar u nahay anaga inaan wadankeena wax u qabano anagoo soo mareynin muxuu ahaayay wasiir anagoo soo mareynin parliamentarian haweenka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay wax ka qayb qaataan waxaan marka ku soo gabagabeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed boqolkiiba waa 75 wadanka Soomaaliya ilaa iyo 35 ilaa inta ugu weyn 40 jir ilaa iyo 25 intaas ayay u badan tahay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed haday hoggaanka qabtaan ay 4.5 ka soo horjeestaan oo la kala jiidan oo qabyaalad ahaan loo kala jiidanin waxaan walaalayaal aan hubnaa in ay maxuu ahaayay la gaari doono macnaa higsigeenii ahay in aan dhibaatooyinkan ka baxno oo aan gaarno horumar waxaan kaloo islaayahay maadaama macnaa haweenka Soomaaliyeed islaayahay ma aan hubaa oo lafdhabarkii wadanka ah haddii annaga macnaa naloo ogolaado waxa aan rabna annaga wax waa waasinaa iyo cadaalad iyo inaan wadankaasi horumarino haweenka haddayna ka qayb qaadanayna horumar abni miiska siyaasadda wax lagu gaarayo male wasalaamu calaykum marxaladii aynu soo marnay ee siyaasadeed mid fogeed iyo mid dhoweydba waxaan u malaynayaa xogogaal badan baynu u nahay wixii la isdheerdheer yahayna in badan baa la kulmay oo la isgaarsiiyey hadda dumarku waa cabanaya qaabka markii dowladdeenii dhexe burburtay qaabka keliya ee soo noqday ee aynu dowlad ku casaasnay wuxuu noqday reer hebel afar iyo bar gabadhu reer bay markaa ka tirsan tahay ilaa aynu ka baxna afar iyo bar oo xisbi axsaab siyaasadeed oo ogolaata in gabadhu tartanto oo aanay reer hebel shaqo kulahayn oo ninku tartamo oo fagaaraha lagu kala baxo ilaa aynu taa gaarno reer hebel baynu nahay marka dee reer hebel haddii uu kusoo dooran waayo wax cid ku dhaataaba ay dooran ee xaqiiqda ay ogaada marka aynu u howlgallo afar iyo bar iyo federaal inaynu ka baxno niman baa waxay isku haysteen muddo aan maqlayay heestii calanka anaa qaaday anaa qaaday ilaa muddo badan baan maqlayay anaa curiyey anaa curiyey anigu caawa intaan idiin sheeganaya haddii cid igu haystana ha lai sheegto federaalka anigu waxaan u bixiyey qabiil xooje yaa igu haysta miyaa cid igu haysata hadda beri ka maalayaan arka cid igula bumaysa ya marka aniga hadal ii furan oo kaleoo badan oo ii haray ma jiro xaqiiqda jirta waxaa weeye 1884 yaa soomaali la qaybiyey waad maqlaysay waa 1884 kuwii beriga ina qaybiyey oo maantana adduunka ka taliya oo adduunka o dhanba ka taliya maanta waxay ina marinayaan meesha aad maqlaysaa federaal nin gobol u dhashay degan oo madaxweyne sheeganaya oo kii qaabka saa ku yimaadee madaxweynihii guud ahaa ana waa ka goosay xiriirkii waxaa maxaa u saamaxaya waxaa u saamaxaya oo aan ilaa maanta inoo hirgelin xoolaha markii habeenkii la xareeyo suuqood afka lagama saaro oo dadka afka laga saara waa distoor iyo sharci sharci kasta oo lagu dhaqbaa distoor buu ka dhashaa dowladdeenu distoor maale waxbaa la qoray maalin walba waa qabiyaad maqnaysaa lama oo dhamaystirin diinti baad oo dhamaystirina halkii buu weli taagan yahay ilaa aynu distoor helo oo distoorkaasu sharciya inoo dhalo oo aynu u hogaansano sharciyada taa aynu ku jiro raxmad waxay ula jirin jugjug meeshaada joog halkaasaynu weligeen joogaynaa ragga soo diyaariyay xafladan waan u mahadcelinayaa oo hadda ardaygii uu ka mid yahay aad buu mahadsan yahay iyo rag badan oo garanaya saaxiibada ee hadda meeshaan lagu jeeday almuhim waxa weye raggii xafladan soo diyaariyay isku soo dubarday waxaa leeyahay ilaahay maaragtay allah idinka amaal mariyo wanaag iyo khayr allah idinkugu bedelo soomaaliya hadda madaxweynaa noo jooga dowlad baa dhisan waa shaqaynaysaa yacni tabarteedu intay la egtahay bay shaqaynaysaa meeshii bay kusii socotaa yacni xalkii baa la raadinayaa inay wax gaarta la raadinayaa waxay u baahan tahay shacabkeedu inuu garab istaagay u baahan tahay waxaan maqli jiray iyuku yidhaahdaa war waa tabar yare dagaal loogama horo yaa waa tabar yara dagaal loogama horo marka in aan xusiista aan wadno oo calankii wadno in ilaahay alla wacasaa in ilaahay dad soo saaro oo jiil khayr qaba alla soo saaro oo kuwa qur-aanka lagu akhriyo waalidkoodu duceeyo alla soo saaro waa laga yaabaa waa suurtagal biciid maa marka aanu ducayno
أنا دعينه ودي أشياء نيد حا أجيل كي حريتك كي كودا بينا وإحنا ما كيرين نمان كازوان نمان كماشة ندعي وأباه هني شغلة غلط يا نمان كماشة ندعي وياه عمل بدن بين نقلو مية أقام بدن بين نقلو مية شانس بدن بين نقلو مية ومدام نب بين نقلها بين مركن نمان كازو حويان ودك كده بيجنا يكاني حقيقة وامتى الله باهي إلا دريمه سعود العربي هذا دكتور سو كعبد إلهكم وطالب سو حرم إلهكم يالو والصومالي الطالب نقفوا ويالوليه لكن ميلا نقفوا والله هو ماشا يرتها بقضاء وقضاء التيوية إذا كنوا أقنا الحياة ستب يعني واحد فودي ذي وشرعي وفودي ذي ماشا مجره هدي دادكو ميلا غاركود وأكتين وحلقية وإن لقال مقالة الصومالي طبان كنا دقنت أما لبعتم كنا هولن دتك جوجو استاتيستيكا دو حاليرو دنبينتي وافرتن كون بلس من لكن هدا نسال دغنا وا اوكتين ساسي تهانا وحن ربنا ان نحوجينو اسكو دوبنانتا سوماليدا اني نوقدان دد ميد اه ودنك اي كنوليين شرف او نول ودنك اي كيميدين وحي قبان كران اي او قبطا دمانتين ارماس وا كودا شقينا لكن وحا جيرو جاليدها سما مغالوين كاس ويلد يكبلو سيجار اه kunti oo uusi market active ah waxaan leeyahay isku duubnida Soomaalida aad iyo aad muhiim u tahay ina isku duubnaano oo dad nida ahaana inteena joogto holan 4tan kun aanahay 4tan kaas kun inta yar badan laakiin inteena kale oo jaalida haysta hada isku duuban waxaan qabsan kadaa waana loo geeyay gacmooda jir wax ku gooyaan bay dhahan Soomaalida marka waxaan leeyahay isku duubnida waa wax ugu muhiimsan wax kasta ha lahaado organization yar mid weyn mid kale jaaliyad damaanteen hadii aan wada jirno waxaan qabsan karaa marka waxaan leeyahay waraaqad qabsanno sidii hadda la sheegayaan calan la soo ordin Soomaaliya toos ku hayn waxa runta ah waa inaan halkan ka bilownaa waxaan ku boorinayaa Soomaalida meeshaan joogta marka wadamada laga yimaado waxa la macneeyay erey ila tol ayaa la macneeyay tol waxa way intii isla joogta markaas ruuhaanta hadda intina isla joogta ma tolki Soomaali hadda ninka isku tola ruuhaanta ina midnimadiina ilaalisaan isqabsataa gacmaha kiina kala ka gala oo ka warqabo taas ayay midnimada ka bilaaban kartaa marka waxaan ku soo gabagabeynayaa gacmaha la isqabsado midnimadan hal ilaaliyo waxaan yaro ku darsanayaa waxay tahay ruuhaantii meesha aan gareed Soomaaliya ka raadinayeen hadda la laanaa yimid wixii soo adeer sheegayay waa wasay kala furmeen hadda waxaan ku mashquulsanahay kuwan haddana sidii la isugu geyn lahay hamigana yaro wali ma dhamaan dhulka Soomaaliya oo raadinayna midnimada hanu laato midnimada horta ficil aan u bedelnaa aniga ku darsaha waay hadda afkana midnimo ka dhahan waxaanan ogahay waay aragnimadeeda Netherlands intaan joogay u rab badan oo ilaa hadda qof walba jidkiisa iska mara markaan meelahan oo kale soo nimaan kelmadda quruxda badan waan maqlaa marka kelmadaas bal meel noogu barkeed gareey ficilka itus oo itabsi hadda kidib aniga aaminsanahay hadal waanacay annaga dhaqankeena iyo diinteenaba haweenka waa u roontaa marka runta laga hadlayo diinteenana waa noo dadaashay waa diin mubaaxa laakiin nin fasira ah usuga saynta uga dhigan dhaqankeena hadaan fiirshay aniga Yurub hadda imid carabta marka fiirshay qolo walba wallahi waa la saaxiibo wax nimanka Soomaaliyeed ka dhaqan fiican xagga haweenka uga respect badan ma jirto maasi aan ka hoogna laakiin waa siyaasadan iyo diinta la isku qasay taasan qaati bilaa ka taaganahay haddii gabdhaha jicisha iskool geysay inay xil hesho ay kaalinteeda qaadato diyaar u ahaada idinka ogaayd noo keena hadda wax noo haysi diyaar aan nahay waxaan markii hore u mahadcelinayaa Xasan Yare iyo tiimkiisa SBA oo maaragtay xafladan noo sameeyay kana dhigay Amsterdam mar walba reer Danhaaqa maaragtay naga xoog jiray thanks mid kale maaragtay hadal maaragtay badan haan ma buuxsho dadkii oo dhan waa wada hadleen waxaan aad ugu mahadcelinayaa adeero adeer Maxamed Cabdi Yuusuf iyo adeer Xadule oo taariikhdana la qaybsaday maaragtay Soomaaliya casharadaas anaga ciyaalka kacaanka ahaa marka waxa waa casharadaas iyagoo practical soo qaadanay laakiin taariikhdii ma aan ogeyn cashar ino ahayd oo ku baahsan tahay mid kale reer Holland hadaanahay Soomaalida horta Holland degan hadii loo fiiriyo aniga qurbaha kale waa arkay Soomaali ka fiican ma jirto waxaan rabnaa isku qabne waa isla socona maaragtay ama maalinta calanka ha ahaato ama meel aan isugu imaano ma jiro urur qabiil u tirsan ama u shaqeeya
وحوار والبا ضد كصومالي ده مجال ده استجن أما ما لها سجوجا أيوة شقيا أو مارت حقوق بتاعه تاس نوامد مارت مدنان النسيه حتى مجالوين ككلوا وين أرجو لكن وإنا إسكب بدلنا هرت مد إحنا وده شقينا واللي بدك هو جاليةش جالية ده أفترن كون إلى أفترن يكون كنا صومالي أو ذكر كونه الوحجر مجالوين أيسن جاري جالية oo dad xaasas iyo ilmo ilmo leh ay degayeen dhibaatooyin badan kala kulmaan marka taas oo kale xataa in lagu tashado maanta oo kale waxa ahayd in kastoo la yiraahdo xuska ma jiro laakiin ani waxa aaminsanahay taariikhdeena ina ogaano oo calankeena iyo sida aan ku helnay aysan ahayn xaflad laakiin ay tahay wax qasab lagu ah Soomaali aadanahay ina ilmeen u sii gudbino yaa og cunuga anaga halkaan dhalnay inaan maaragto oo Soomaali ku noqonahay inuu ilmihiisa ugu sii gudbiyo waa inaan anaga barnaa taasna waxaan ku bari karnaa annagoo inaan meel weyn ka kareysano oo maaragtay ay arurteen nagala qayb galaan lagu tashado barnaamijka la baro dhaqanka iyo hidaha iyo waliba maaragtay taariikhdooda iyo ay awowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen ku soo halgamay intaas aad tahay aniga runtii waxaan ka imid meesha la yiraahdo Roormond waxaan soo socday 3 saacadood waxaan halkaan u joogana waa Soomaali jaceel anigu gabar Soomaaliyeedan ahay marka dadkii marka oo u soo dhintay oo u soo halgamay calankaas meel kastaba ha joogaane hadday dhinteen kuwa hadda nool in loo sii gudbiyo oo taariikhda loo sheego qaaliyaan karnahay haddaanda la sii gudbina dee meeshiisi waxba hadda faa'iido marka ma laha marka hore isku dhiib waaye marka waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xuskan weyn oo kowda luulya ah intii la dhihireba waa la dhahay annaga hadaan reer bareedanahay waxaan ka shaqeynaa arrimaha bulshada waxaan wadnaa barnaamij masjid aanan gadanno ayaan rabnaa haddu waa annaga iskale waa kiro laakiin insha allah tacaala waxaan rajaynayaa hadii ilaahay idmo waqti gaaban kadib inaan gadanno marka masjidkaasi waxaan u bixinay xarunta dhaqanka soomaalida bareedo waxaan maaratay caruurta ku barnaa diinta islaamka waa masjid aad u weyn oo ay ku duka karaan dad gaaraya ilaa 600 qof wuxuu leeyahay 5 galaas oo dugsi quraan ah maalin kasta taxfiidka quraanka waxaa wax ku barta caruur gaaraysa 75 caruur ah oo maalinta weekend-iga ah labada maalmood weekend-iga lagu baro iyo 40 caruur ah oo bacda iskool markay iskoolka ka yimaadaan aya kala 5 maalmood yimaada oo ku barno diinta islaamka marka waxaan ugu talagalnay inaan caruurta maareeyo aan ayaana kaba inaan ku asturnaano oo aqoontadeena iyo maareeyay dhaqankeenaba aan ku badbaadino hadii aanahay odayaasha magaalada Bareedo waxaan istuusnay maadaama aan deegaan ku nahay magaaladaas in sida dalkii aan uga soo tagnay in aan loo naqad doonin oo inta naqanaysa yaraa doonto marka inaan maaragtay ka fikirno ubadka meesha aan keenay inay helaan aqoontadooda iyo Soomaalinimadooda astaan ay ku badbaadsan karaan ee ay ka leeyihiin birina ay sii quruxsan karaan inaan maanta aan aasaaskeed u sii jeexno marka walaalayaal waxaan sameynaa anaga dadka reer bareed aadanahay goobtiina waa kireysanay waan dhisnay waxaad ka arki kartaan flyer iska hortiina yaala maadaama meesha waxay kulushahay naftigeeda badbaadeena qoto dadku isku babinooyaan babiska marka lagu daray in la isku ila sii fiiriyo meesha waxa ku qoran waa reke numberka ee maartay markaska qof walba wuxuu ku caawin karo inuu ku caawiyo waxana laga sugayaa dii ilaahay idmo 720,000 oo yuuran la lahayd dhismaha hadda aan deganahay meter square kiisana waa 600 oo meter 600 oo meter square marka walaalayaal waxaan rabnaa inaan naga qayb qaadataan halganka iyo socodka haddan bilaawnay meeshan waa maartay flyerskay ku sawirantahay boorkan aheyno kuma sawirantahay waa meel aad u qurux badan qarash badan aan gelinay inaad naga caawisaan nagu garab gashaan ayaan idinka codsanaynaa waa maasantihiin qof walba waxa lagu baahanyahay in uu kheyr ka qayb qaato insha allahu tacaala dhinac walbo insha allahu tacaala aniga hadal badan ma kasay waalidiintana waa salaamaya insha allahu tacaala dadka soo qabanqaabiyeen aad iyo aad u salaamaya insha allahu tacaala qof walbana waxaa loogu baahanyaha in uu risaalo uu wada risaaladaas inuu gudbiyo qof walbo hadduu wasiir yahay hadduu madaxweyne yahay hadduu fanaan yahay hadduu caalim yahay hadduu dhallinyar yahay qof walba risaaladaas waxaa loogu baahanyaha marka
إن أو سي أو وناكسن أو قدبيو سحونا دو أو قدبينا إلهي سبحانه وتعالى لحساب تمايو سي وناكسن دو أو قدبين إلهي سبحانه وتعالى أجري حسناتك سناي سوماليه توسو اسكتير سدين حبكين تقدرني تاغير وليقيني على يخوت الماوى حبا بيتبقاه تاكو ياهو مكتين التيري ليسا بحضكا قسيتا لين سوماليه توسو اسكتير سدين حبكين تقدرني تاغير وليني سوماليه توسو اسكتير سدين حبكين تقدرني تاغير وليني سوماليه هنولوت نقدر نيرها تجوكتو 4.5 waxyaabaha kale iskuwaysto wax ay ka ogihiin malahan wax ay ka yaqaaniin ma jirto dhalinyarada history Soomaaliyeed wadankeena hadii aan la barin maxaa Soomaaliyeenima si jiraysa iska hirmaantaas ma jirayso so marka horta basic waxa Soomaaliyeed dhalinyaradeen horta aan barno generation ka jiro Soomaali xagee ka timid maxaan nahay asalkeen waa maxay visa bay ina horta barno taas waa mid kalena dastuurka dadka waweynka xagaas idinka lidii dhaafay dadka waweynka loo dhaafay yani inay habeeyaan yani generationka dadka waweynka oo macna baarlamaanka wixii haye de waqtigu waa dhamaanaysaa generationka cusub waa inuu la wareego generationka cusubna waa in wixii la baro ya oo basically loo sii dhiso Soomaalinimadii la baro aniga xagga soo arka dhankaas Soomaalida uu seesbe ku sii socon kartaa jacaylka wadanimada xamdi abdulla aadeed u mahsan tahay haddana waxaa la gaaray 12kii ama 6 saac oo habeenimo سوق فول بو يقانو ان وانا كود لوليو Thank you.
دلنا